amnigina cabsiyaad ka muujinaysaa. Waana soo hadal qaado in xalana u dambeysay iyo meelihii la tagay. Sidee doorashada laftirkeeda amnigiyo aad leedahay waa cabsi weyna ka jirta, doorasho sax ay u qabsoomaysaa? Runtii waa arrinta ugu weyn oo hadda taagan waayo. Runtiina aad mooddo inaan weli aan la wajihin. Anigu runtii aragtidayda horena waa u sheegay. Wixii Ilaahay ku talagalo iyo wixii Ilaahay qadaro waa meesheeda. Laakiin waa iga go'an tahay, waana aaminsanahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorasho ma rabiyo. Run ahaantii inuuna doorasho rabina waxaad ku ogaanaysaa dhaqdhaqaaqyada hadda socda iyo muxuu ahay waxyaalaha hadda la sameynayo sida yihiin yaa tusaale kuugu filan. For example, maxaa hadda jira? Waxaan maqlaynaa abaabul ciidan in lagu jiro oo abaabul madaxweynihii abaabul ciidan ku jiro oo taliyayaashii u yeerayo oo uu socdo barnaamij taliyayaasha iyo taliya xigeenada isku xigxiga ilaa taliyo hurin la rabo in laga dhigo dad gaara, dad ama asaga ku heyba ama dad asaga ku fikrada, abaabulkaas la sameeyo. Waxaan maqlaynaa ciidamadii muxuu ahay Eritrea ka imaanayay iyo ciidamo Itoobiyaan oo la socda iyo Soomaalida deegaanka ciidamo ah oo laakiin Soomaali ah inay xuduudaha inay soo buuxiyeen. Waxaan maqlaynaa qorshaha inay rabaan inay dowladu ka soo galaan, inay bu'aalo qabtaan, inay baydhabo soo degaan, inay halkaa xamar ku soo wajahan yihiin. Yacnii waxyaalaha noocaasa oo dhaqdhaqaaqyada noocaasa oo madaxweynihiina ka aamusan yahay xilli doorashona lagu jiro, haddii qofku markuu kaambeyn ku jiro sida u dhaqmo waa la yaqaan. Daduu abaabushaa, daduu u yirtaa, xildhibaanuu la hadlaa, odayaashoodiibuu la hadlaa, wuu qalqaalsadaa, wuu shukaansadaa. Madaxweynuhu wuxuu ku mashquulsan yahay howlo ciidan iyo howlo xoog ku qabsasho ayuu ku mashquulsan yahay.